maalintii 9 iyo 9aad markay taagnay meesha maalin walba iyo habeen walbana uu soo eegi jiray ayaa waxa la dhahay 12kii saac oo habeenimo markay soo dhameysay 12kii waa bariga u harsan yahay ayaa meesha iska tagtay laakiin gabadha ninka intuusan guursan si fiican uma falanqayn karo marka waxaa jira rag badan oo marka hore dahabku oo malabku oo leerkaas ifaaya ku oo jannada firdowsadii aad maanta heshay ma istiri barito leh ayaad leedahay waxa aanan la sal gaari karin xaqiiqada dhabta laga ogaan karin badanaa waa ragga gabdhu waa masaakiin laba jeer oo ah hadal macaan tidaahi ama aad ku soo noqnoqotid ayaa waxaa ku kalifaysa wax walba uurkeena ku jira inay isku soo daadiso waxaa jira hadda ka hor nin amiirka ahaa meel yaro gobolaha ninkaa waxaa leeyahy nin qurux badan buu ahaa gabdhuhuna ragga dhaqaalaha haysta quruxda badan waa isku dilaan waxaa la yidhi gabarba gabadhay ka qurux badan tahay isku soo sharaxda ninkuna markuu arkay inay dumarka daba socdaanay u dabcinayaanay ku waalan yihiin khaaliyuu iska dhigaa sida bini-aadinkuba ay yeelaan calaa kulli xaal ninkii wuxuu qaali iska dhigay gabdhihii raboodaanay daba socdaanay jaanis buu u waayo ayaa maalinkii dambe naag baa u tagtay caqli badan waxay ku tiri dhegayso amiirow adigu guurdoon baa tahay waxaana tiri waxaanoo gabdhaha iman jecla oo kuma kalsoonaan karo jacaylkooda haddaba naagta ku jecel ayay tiri waa xujada naagta samaysa xujo iyadu ay wadato markaa waxay tiri 100 maalmood yaa ayay waxay taagnaanaysaa kadinkaaga albaabka ayay kuu taagnaanaysaa albaabka qasriga laga soo galo 100 maalmood hay taagnaato waxna yee cuni waxna yee cabi bes markii bartii la istaajiyey gabadhii waxay yaa samaynaya 100 maalin isagoo waxna cunin waxna cabin ninkaas qofkii jecel oo guurka raba oo saas yeelayaa soo baxo gabdhihii waxay dhahay ma annaga 100 maalin iska daayay 10 maalin nama taagnaan karo way dhaqaaqeen gabadhii baa waxay tiri aniga ayaa taagnaanaya 100 maalin waxaa la yidhi meeshii ay istaagta naagta 100 maalin ninka daaqadduu ka fiiriyaa waa iska tagaa way taagan tahay wuu tijaabina ma ogtahay habeenkii kale barkiisu toosaa wuu fiiriyaa way taagan tahay naagtan meesha un taagan oo aan dhaqaaqayn dee waxay qiray ma ogtahay jacaylkii ninkii tusinaysaaye meesheeda un aanan ka dhaqaaqaynba ayaa waxaa la yidhi maalintii 9 iyo 9aad markay taagnayd meesha maalin walba iyo habeen walbana uu soo eegi jiray ayaa waxaa la dhahay 12kii saac oo habeenimo markay soo dhameysay 12kii waa bariga u harsan yahay ayaa meesha iskaga tagtay gabadhii marka inta ay taagan tahay wax cunistii wax cabista lagama xaaraantinimayno wax way cabaysa waxna way cunaysa laakiin meesha way taagnayd oo ha dhaqaaqayna la dhah dhibka waxay ahayd taagnaashahaas bes markay iskaga tagta meeshii ka tagto guriga iska aado waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay markay 6 saacadood kuu dhineen maxaa u dhaqaaqday ayay ku dhaheen waalidkii maxaad riyadii iyo rajadii aa lahayd u baabi'isay 6 saacadood ugu baabi'isay markaa waxay tiri waxaan u baabi'iyey si uusan calaf iigu yeelan uusan ii guursan waayo waxay dhahdeen qofkaas insaanka ah ee haddana bashariyadda ka maqan tahay habeenii maalin tijaabinaya bal inaan taaganahay in kale qasadkiisu uu yahay inaan taagnaado raxmad ma lahanay dhah ninaan raxmad lahaynna lalama noolaan karo waayo noloshii hadhow way adkaanay ninku wuxuu ku fiican yahay inuu naxariis leeyahay mar hadduusan naxariis lahayn islaan ma hayn karo mana dhaqi karo nin ku yidhi bal guurkeenii kahor 9 iyo 9 maalin soo taagnow 100 maalin soo taagnow afariisan hadhow markuu gurigeeya ka war wuxuu ku samaynaa gabdhahana waxay kasii taxadaraan mataqa walaale waxay dhahaan dumarka walaale balba gabdhuhu waxay dhahaan walaale anoo banaanka ka joogo saa iyeela haddaan guri u tagane marka dhib ku jira waxa weeyaan dumarku ragga waxay ogaadaan intay kale maqan yihiin laakiin gabadha ninka intuusan guursan si fiican uma falanqayn karo marka waxaa jira rag badan oo
marka hore dahabku oo malabku oo layrkaas ifaayku oo jannatul firdowsadi aad maanta heshay ba istiri berito leh ayaad leedahay bisink ma miya la ixabaa mise adaba shakilaya macna ninki inaa la nooshahay inkan waxayba kula noqonay ilaah waxa isleedaa dhowr jeer inta madax saas dhulka u dhigatay alla ilaah riya kaaga dhig macnay noloshana ku nooshahay cadaabtaan isla yani si aad dib ugu soo noqotid aad uga fiirsatid baninka marka dadku waxa weeyaan waa halkii la sheegay bini'aadinku waa inda ku garaadle laakiin qofka bini'aadinka hadduusan raxmad lahayn allah ku arooriyo waxaad leedahay hablaha iyo uma tala siinaysa mise labada qofba inaad bal iska egtaan raxmada iyo waa muhiim horta inay gabadhana la fiiriyo raxmadeeda ninkana la fiiriyo inkastoo dumarka markii la dhaho majority ee ragga ka naxariis badan yihiin laakiin waxa aanan lasal gaari karin xaqiiqada dhabta laga ogaan karin badanaa waa ragga gabdhuhu waa masaakiin laba jeero aa hadal macaan tidaahi ama aad ku soo noqnoqotid ayaa waxaa ku kalifaysa wax walba uurkeeda ku jira inay sasku soo daadiso waxba ka akharinin waa naagta ku nabceed adduunka kuu nabceed markay kuu waranto kuu qalbi dabacdo wax walba kuu sharaxo kuu sheegto unbay isleeda allah ninkaba waaba daadisaye mar haddaan doonto kumaba jeclaba laakiin dee inay wax sii qariyaan uma badna kay jecel yihiinna waaba kaba sii darm nin hadday jeclaataba waa roogaaso roogaas hadda waa baari haddaad ku fariisatay iga kac kuma dhahayo haddaad ku seexatid kadaali haddaad ku istaagtid sidoo kale mar hadday gabdhuhu wax jeclaadaan waa sidaasoo kale marka dadka aanan sirtooda la qubi karin ee aan si sahal ah laabtooda wax looga soo bixin karin waa ragga marka waxaa muhiima gabdhaha inay ogaadaan sida gabadhaha ay sheegtay ninka raxmadiisa anagu waan baari karnaa waana soo ogaan karnaa idinkuna gabadha naxariista le waa tikhaaniino waxaaba dhexdiinba agtaadaa naxariis ku dareemaa ama usoo qortin haddaa waxay noqonaysaa marka gabdhihiina inay iyaguna laga helo gabdha ragga u naxariista oo naxariistu waa muhiim nimankana sidoo kale aydaan yeelin sheekadii ahayd naagta u jecel boqol cisho meel ha taagna waa bini aadamnimadiio qofkii laga saaray marka waxaan leeyahay rag iyo dumarba hala isku naxariisto si uu jacaylka iyo isjeclaashihii wada dhaqanka u fiicnaado.